magaalada halluuqo ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulamo looga hadlayo kufsiga iyo dacatiyada loo geysto haweenka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Garissa County Women Peace Movement. waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay jiifka halluuqo Farax Yuusuf. hal waxaan leeyahay xagga nabadgelyada halluuqo beri aad u fiican tahay. boqolkii waa waxaan rabaa inaan la qiimo qorka wasaaraha aad u fiican tahay. marka hadda hash kil cadad naqas tabaa jiifka xun uma un meesh loo adi waaye, laakiin xagga nabadgelyada aad u fiican tahay. middan oo kiiska arrimo badan aan waad ku maasan tahay maama fili aad wax u qabateen. waxaan soo dhaweyneyna mar kastana waxaan u fiican kafleyn inaan noo imaato oo adiga iyo Zeynab halluuqo noogu imaataan. halluuqo kusoo dhawaada maadaama oo meel fusud ka imaateen karibuni meesha waa masalayn, laakiin waxaan jecel yahay waan ku celin mar kale inaan arintaa inaan ku galo xagga Women Peace Movement. waa arrin fiican wadiin waxaan rabaa saad u wadiin inaad waxaan rabaa kulan isbuuc dhaa inaad waxaan anaga waxaan jiraan lanahay Soomaaliya. marka waxaan rabnaa in laga dhigo kulan isbuuc dhaa so that dadkaas aad waqtigooda oo wax intaasan dowladda helin inaan aan u sheegno macnida nabadgelyada. gudoomiyaha hay-adda Garissa County Women Peace Movement Oga Ruqiyo Maxamed Afey ayaa sharaxaad ka bixisay hay-adda Garissa County Women Peace Movement. Garissa County Peace Movement waa shirkad ka mid ahayd local peace-kii aad ka sii jirteen ninka ka saaya local peace committee-da oo national government county commissioner hoos imaan jirtay ilaa iyo xaafada hoos ka dhisneed. shirkadaas LPC waxay da' leedahay 50 sano. kolley anaga beriga anaga waan yaryareen, laakiin dad baa kasoo shaqeyn jiray kasii hore. 15 guddi ayay ka koobneed sub-county walbaba. sub-countyas marka waxaa ku jirtaa 3 gabdhood. hadda markaan soo yara dhaweeyey dadkii hore waa dad iska geeriyo, laakiin hadda inta joogta aniga Garissa Township ayaan uga jiraa 3 gabdhood. halluuqona Zeynab iyo gabdhaheeda kale oo 3 idin matali haya. marka waxaa waaye annaga waxaan aad nasiib ugu leenahay Duqey oo qabri qabta oo xagga ammaanka ah ayaana dhaleen oon kasoo baxnay LPC local peace committee-da iyada oo dhismaha hoos ilaa kor ah. saan ugu jirna shirkadaas waxaan istuusan annaga maamooyinka ragga guriga way hogaamiyaan soma, laakiin hogaanka guriga ay hogaaminayaan gabara hoosta uga jirtaa soma oo shaaq u xirtaa saliidda marmarsa dhahdaa shirifta u dhiibtaa. waxaan annagana hana la siiyey bal fursad inaan bal dadka u sheegto sababto ay tahay arintaas ayaa markaa isku afgaranay. Duqeyda waa Duqeyda sida Aabacali ninka aqaan u aqaana Aabacali waa taqaan soma halluuqo jooga. intana mzee aadan mzee in la dhahmo ogale isaga tiimkiisa Garissa mzee xasan in la dhaho isagana mzee cismaan afmaro in la dhaho dhadaab jooga adi 7 duqey waay 7 duqey. markaan la wada fiirino ana waxaan nayeshin adeerayaalo iyo aabayaalo bal annagana fursad nasiiya waan mudaa in soo shaqeynayna annagana iska nasiibsano proposal yar aan qoronna bal inaan mujtamac wax u qaban karno. wallaahi arrin isjijiid badan ay ahayd, laakiin waan ku guuleysanay. marka alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa markaa shirkadan hogaaminahayaan gabdhahaas 7 sub-county ka imaadeen oo 3 dhahayeen waa halluuqo oo hadda idinka afaridiin Masalani, Garissa Township, Lagdera, Dadaab, Balambala, Fafi 7 sub-county oo kalena 3 gabdhood ka soo baxday 21 bas. marka waxaa bil shuruud ahayd inay hagaajiyaan sub-county kasubaba gabdha ay la shaqeeyaan oo 21. Canab Cabdi Maxamed oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa si weyn ugu mahadcelisay hay-adda Garissa County Women Peace Movement oo iyadoo ay tahay xilli roobaad soo gaaray ayay tiri magaalada Halluuqo. The first thing we appreciate this team who have arrived this time at this condition of rain. We very much appreciate. The other thing that I want to tell is that it is also peace and you have talk of raping case and there also FGM. we could lie for you to visit our schools because we have girls. you sensitize girls more on raping, on FGM and also early marriage. I just thank on that, put more effort on that also. Because we talk of peace, also girls, we need peace.
Thank you. محمد إساق أو كبدا أو دياشا مغالدا هلوق أو أيا كبدا الدادكي مانتا كهر لأي شركي هالكاسي كسعودي هل شيء أو مركو ريغان نحسي أو نيوالالكي يوكو هل جرتي أو هلوق أو أما درالو تنجلي وأرمها هوري أو كور جيد هداري هلوق لهي مرول بنا أرم العدو وحايد أن هلوق أما درالو تنجلي وحان لين هاي هلوق أو أمان كيدا بقول كيبا بقول واي سيدي سينب شاكتي وشيف كشيك ودكتين أريكنا جيم مادام أنا هاي واد مهسنتين أرمي مادام عنا بشكل أيادنا FGMك أري ماريجس هنا الحوكة سأرتين عربنا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وقدم بيتنا زينب جيل الدعالي وأمدح حوينك أول ريو نبدا مقالدة هاللوقو أيا سوق جب جبيسيو كولانكي مانتا لوقو قبطي مقالدة هاللوقو marka arrimahan aan hadda wadno waa arrimahan in badan soo wadnay oo aan halu qol xadeedada aad aan uga soo wadnay marka heerna waan ka gaarnay waxaan aad uga shaqeynaynaa arrinta nabadda iyo arrinta oo daroogada aan aad uga shaqeynay alxamdulillaah rabbil aalameen nabadan aad uga gaarnay marka hadda waxaan leeyahay halu qol meel aan ka imaateen wadadaayn hadda waxaan u joognaa amaan darro ma aha halu qol amaankeed aad u fiican yahay maasha Allah laakiin wadada naga xiran roobayna ku deeyo halu qol